بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan idinku salaamayaa salaan la isku salaamo mid ugu qiimaha badan leh ee ugu martabada sareysa. assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. salaanka bacdi waxaan halkan maanta u soo fadhiistay inaan tacsi tiiraaye leh naxdin leh aan u diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay wax ka soo gaareen 21 December. 21 December dadkii ay wax ka soo gaareen intii ku dhimatay inaan tacsi u mariyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay inuu caafiyo aan ka hadlo. waxaan ku bilaabayaa bismillaahir rahmaanir rahiim. 21 December wixii dhacay waa 5 cisho ka hor. 5 cisho waxaan u hadli waayay si aan u ururiyo waxyeeladii dhacay wararka ka soo baxaya. waxaan akhriyay inta oo maqaal oo dhinacyo badan ka socda, wixii baan isku miisaamay anoo waxba kale ogeyn inaan meesha nimaado ayaan diiday. waxaa ka dhacay 2 arrimood oo falxun. mid wuxuu ahaa balbala, xaafad weynta balbala oo ummad reer Jabuuti ah oo ku xusaysa ama wanqal iyo mawlid qal ugu samaynaysa odagii ay ka tafirmeen oo ummadaas reer Jabuuti ah. aanu ma oranay reer qurac iyo reer galeyd. aniga ummadu waa imid aan ogahay oo nugsoonahay ummadan Ilaahay abuuray inuu aadan iyo xawa ka sameeyay. waxaan nugsoonahay ummadda geeska Afrika fadhiday inay ehel quraat yihiin. waxaan nugsoonahay taariikhda ummadda meeshay ka soo jeedaan iyo meeshay ka yimaadeen. ma oranay reer qurac iyo reer galeyd. reer qurac iyo reer galeyd waxa idhaahda sidiisaba nin biyo ku caba. ana weligii koob shaaha kuma cabin, koob biyana kuma cabin. waxaan ka xumahay ummadaas shaqaaqadu ka dhacday, tacsina uga marinayaa dhammaan intii dhimatay eheladoodii qaraabadoodii. iyagana waxaan Ilaahay uga barayaa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, inuu Ilaahay uga dhigo beeraha jannada kamida, inuu Ilaahay shuhaadadii iyo ambiyadii la xidhiidhsiiyo subxaanahu wa ta'aala. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. waxa kale oo u ducaynayaa oo duco u marinayaa dhammaan intii ku dhaawacantay, ama xagga askarta ka dhaawacmaan ama xagga bulshada rayidka ka dhaawacmaan. labaduba waa reer Jabuuti, labaduba waa ehel iyo qaraabo. waa dad mida Ilaahay baa wada abuuray, Ilaahay baa mid ka dhigay, anoo laba kama dhigi karo. waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay caafimaad sariican ha idin siiyo. midda labaad waxay ahayd weerar ka dhacay guriga ama meesha uu degan yahay qareen, avoka ama lawyer sida u taqaanaba, jaamac ama re meydal. halkaas video laga soo duubay aan daawanay. waxaa ku dhaawacmay isaguna Ilaahay ha caafiyo Axmed Yuusuf Axmed oo ah oday reer Jabuuti ah, 27 jir ah, isla markaana xaaladiisa caafimadeed aanay marnaba ficnayn. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. waxa kale oo ku dhaawacmay Xaamud Sultaan oo ah wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta. aniga gaar ahaan macallinkayga ah oo aan garanayo shakhsiyadiisa. Ilaahay ha caafiyo ayaan isaga leeyahay. waxa kale oo ku dhaawacmay Saciid ama Saddam saa u taqaanaan oo ah MP ama dibitaate ama xildhibaan kii ugu da'yaraa ee Jabuuti soo mara taariikhda. Ilaahay caafiyo isagana, dhammaantoodna Ilaahay ha caawada caafiyo. waxay meesha ka dhacayna qof kasto aqli loo ka xun yahay, qof kasto oo maskax loo ka xun yahay, qof kasto oo fikiraya oo ka xun yahay, qof kasto oo berito la eegay oo ka xun yahay. waxaan sidoo kale ku dardaartamaya dul dhigaya quwadeyda, hadalkayga ku adkaynaya, labada dhagood ee fura. waxaan idinku dardaaraya fartaas halkan way ka caddahay, halkan way ka madowdahay. waana hal far, halkan way ka caddahay, halkan way ka madowdahay. reer qurac iyo reer galeyd hadday wax tarayaan wadamo badan baa ku maqan, wadamo badan baa ku maqan. reer Jabuuti waxaan idin leeyahay
nabad nabad wada noolaasho nabad wada noolaasho gebigiina ehel quraata gebigiina walaala ah gebigiina dad midata waxaan wali hadda u ordaynaa oo raadinaynaa qarankii Soomaaliyeed ma karayno qaran labaad oo burbura waan dareemayaa nin Jabuuti ku dhashay baan ahay nin Jabuuti ku soo koray baan ahay nin Jabuuti ku guursaday baan ahay nin Jabuuti aabbo ku noqday baan ahay oo ciyaal ugu dhasheen waad dareemi kartaa waxaan dareemayo ninna ma aamusi karo doontiisii oo sii dumaysa qofka aamusana waxaan aaminsanahay inuu yahay qof aan damiir lahayn waa ka xumaay wixii ka dhacay waana idin kala dardaartamaya cudurka xunka ah ee wadana badan ku maqayeen ilaahay baan idin ku dhaarshay nabad baan idin ku yeedhayaa ilaahay baan idin ku dhaarshay nabad baan idin ku yeedhayaa waxaan idin ku yeedhayaa inaad walaal tihiin waxaan idin ku yeedhayaa wax wada dhashitiin ugu dambayn waxaan dhageystay VOA nin muwaadina oo ka hadlaya oo ku tilmaamaya inay ahaayeen argagixiso dadkii meesha isugu yimid waxaan leeyahay inaad iro waad qaldantay anu argagixiso ma arkayne sawirkan eeg waxaan taxsi gaar ah u dirayaa Sumaya Cabdiraxmaan Jaamac waxay dhalatay 2009 caruurteedii la dhaatay waa ilmo yariisa waxay rabtay inay ka qayb gasho xuskaas islaan annaguba uga qayb gali jirnay Sumaya Cabdiraxmaan ilaahay subxaanahu wa ta'ala shafiic waalidina ka dhigo intii dhashayna ha samiri iimaan Allah ka siiyo waxaan idinku yeedhayaa nabad hadallada qaar ayaa ummad kicin kara waxaan idinku yeedhayaa nabad xagga dawladana nabad baan ugu yeedhayaa xagga bulshada rayidkana nabad baan ugu yeedhayaa xagga dawladana waxaan leeyahay war wixii dhacay yaan la buunbuunin wax eeba dhacay wax foolxun baa dhacay waa laga aamusaa waxaan idinku yeedhayaa nabad ilaahay baan idinku dhaarshay waddanka yariiska ah ummadda ku hoos gaajoonaysa ilaahay baan idinku dhaarshay qax ha ugu bedelina waxaan idin leeyahay dhammaantiin ilaahay nin walba meesha uu joogo ha ku xafido nin waliba meesha uu joogo ilaahay ku xafido aad baan idin soo wada salaamayaa kashkiya laabtaan idin ka soo salaamayaa I love you inolada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh